kulan uu shir guddoominayay guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada mudane Cumar Cabdullaahi Maxamed Farweyne oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka degmada mudane Cabdirashiid Cabdi Ibraahim Mudulo, guddoomiyaasha lixda xaafadood ee magaalada Kismaayo iyo saraakiil ciidan ayaa ka hadlay sidii wax looga qaban lahaa xoolaha nool ee lagu soo sii daayay suuqyada magaalada, kuwaas oo dhibaatooyin u geysta bulshada. Dowladda hoose ee degmada Kismaayo ayaa sidoo kale habeenimadii xalay samaysay howlgal lagu aruurinayay 145 neef, kuwaas oo hadda ku xareysan maxjarka. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo mudane Cabdirashiid Cabdi Ibraahim ayaa ka warbixiyay ganaaxyada uu mutaysanayo milkiilaha leh xoolaha lagu soo sii daayay suuqyada magaalada Kismaayo. Waxaa intaa dheer in xoolahaas marka aad soo u tashanayso, aad meel geysanayso ama baadi geysanayso, in ganaax uu maartay ku waajibay. Ganaaxaas ariga waa 5, lo'da waa 20, dameeraha waa 20, geela waa 30. Ganaaxaas aad horey usoo qaadanaysaa, waxaad nala soo xiriiraysaa dowladda hoose waaxda arrimaha bulshada, iyada ayaa ku hagaysa, iyada ayaa maartay kugu toosinaysa nidaamkii aad xoolahaaga ku yeerlaheed. Ciddii 7 xoolahaas xagga kaga kaxaysan weysana ka doonan weysa meeshii ayaa la geynayaa ay xoolaha ka soo qaadan lahayd markay ganaaxa bixiso. Kadibna xoolahaas waxaa loo samayn doonaa sumad in aysan dib dambe aan magaalada loogu arkin lagu garanayo. Haddii lagu arkana qofkii xoolahaas lahaa iyo qofkaasba, dee talaabo ka culus ayaa laga qaadi doonaa hadduu Ilaahay iraado. Guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada mudane Cumar Cabdullaahi Maxamed ayaa sheegay inuusan marnaba yeeli doonin in magaalada Kismaayo ay noqoto xer xoolaad. In laamiyadu xoolihii fadhiyaan oo ay ku saxaroodaan oo bilicda wax u dhimaan oo geedaha ay cunaan oo geel intuu soo galo muraaha bawrti ka jabiyo oo magaalada isku beddesho xero xoolaad, suuragal maaha. Arrintaasu waa arrin aan mar hore la aqbali karin. Xoolaha marka dadka waanu dignay inay saaraan waa laga dhaga adeega. Dowladda hoose iyo ciidankii amniga iyagoo kaashanaya xoolo badan baa magaalada laga saaray, shaqaduna ilaa hadda si fiican bay u socotaa. Wixii ganaaxyaa oo waajibaadyadii ku dhici lahaa, qofka ku dhici lahaa iyo xogayaha dowladda hoose, guddoomiye ku-xigeenka ahna hay'adda dowladda baa ka hadlay, iyadaa la marinaya. Meesha laga soo xirinayana waa laydin sheegay. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka fariin u sheego. Dadka reer Kismaayood oo dadka yegaya oo dadka u shaqeeyana waxaan u sheegayaa, xoolaha waxaa lagu kala leeyahay inaad adigu ka shaqeyso, aad lahaanshooda muujiso, aad xareysatid, cunno siisatid, ilaashatid. Xoolahan sii daysanayaayo anaa leh oo ummaddan ku sii daynaya oo waa dhibaataynaya, adaa shaqeyn mayso. Mana ahan waxyaabaha lagu mulkiyo, ma ahan wax lagu mulkiyo. Waa bari aadan, waa bari Jubaland TV magaalada Kismaayo.